بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحوي ما حنا لو قلت لك قليل بعد كده عيت تكنولوجيا قال لي شيء يو خير كيس نوا بدن هاي نبدي زنوا بدن تا إلهي توفيق الله نوافجي وإذا صوصل بعد أنا مرة. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ واقف حي، الله يبارك فيكم. اسكر على هذا ما أنت وحن أم ملايين وايد النبي بن أم ملايين وحديثه وضناه ان شاء الله تعالى لقيا وان خير الله جل وعلا و الله سبحانه وتعالى وخير كي يلي الله انه وحن كر جينا هنا ونكبر هنا الله سبحانه جل وعلا انه خير او دن وافجيو الله جل وعلا محن كر هذاي اعماشنا وكدر وناكسن باذن الله جل وعلا توفيقنا الله نوافجيو. وايد السلامي عليكم السلام ابو اميره، بارك الله فيك وسلم عليك سلام كثير يا شيخنا. انا ولا شيئان وايد سو سلامني نقرا لهذا باشن محل يرا ذا وا تكنولوجي ان وناقنا ويلا ذا هاي نبنا ويلا ذا هاي الى اي توفيق الله رب فج. وايد سو سلامنا دمات ان شاء الله تعالى شيخ ان سوقي هذا نضر مره كسو نقدي شيخنا الفاضل سوقل ان برنامج كالك كوضنا ان شاء الله تعالى. شيخ محمد اذا كنت تسمعني هذا مقلي سيد بارك الله فيك صغير انه وحير هذا يقرا لي وهذا صلى الله عليه وعليكم السلام وراشي زكية وراشي ايان سود هذا بارك الله فيكم. شيخ احمد الله يبارك فيك سود وو شيخ احمد جوهري اي دكتور عبد الباسط انه كل شيء جري مره ويد وحنو ملايني تكنولوجيا وي دونت تراست ات دينا معرفه ان تلا صار انه ما ان شاء الله تعالى لا اله وبرينه اله جل وعلا ان اله سبحانه وتعالى كبرينه. وعليكم السلام شيخنا الفاضل شيخ احمد خير سودو ولال والله عشان بقول مليون شكر سودو. برنامج بانو وضنا ان شاء الله تعالى ان وناقا حلاشة محنكو هذا يقولك الله نوافج يقول خير قوى ان شاء الله تعالى. انت انا اقول هاي سنين الله سبحانه وتعالى الله وبركة يا الله يسود ويو عدو البو كنت منييني سوى وح وناكسن ويا خير. وعليكم السلام ورحمة حبيبي الله يبارك فيك احبك في الله شيخ احمد الله يبارك فيك سود ويو شيخي انا سود ويو حير هذا وان عزومي هذا نمر لبات. بسم الله بسم الله إلهي وحنا كرجين إن شاء الله إنه مر لوات قوين إنه نجا معنين إلهي إذن كي إلهي جل وعلا بنبرينا أمين ده أمين إلهي وصبر يا إن شاء الله نصبر يا إلهي إنه الله سبحانه وتعالى نوافجيو خير كان ربنا إنا أمد أجيد إنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخنا الفاضل. عليكم السلام شيخنا الفاضل بارك الله فيك وحن فينا يا علد بحق سكة هيسة مركة هذا والي مغلصة معها ها الحمد لله أنا أكون مقلي أنا عدة هنا أكون مقلي سيئين كلموكي من مقلي سام ولا بارك الله فيكم ما شاء الله ان شاء الله وشر قرينا شيخنا الفاضل هدي ويقدموك بعد تلفنا كان حريري ان شاء الله. لا باس لا باس يا شيخي سودو تلفنا قوي ان شاء الله ما ان شاء الله ان شاء الله اريكم كل سيدي احنا رجيني اله اذنك ان اله كبر ان مر لبان نقدمين اله اذنك اله كرم السنين كل يوم واحد يا رب راح يسوق ان شاء الله انا قلت تعبان بس اريكم وحن هو التكنولوجيا وعلد وعلد بلا اساس ما هو ده الله انه توسيو وانا مقلي سان سوما ما شاء الله سفع ما قوم على شيخنا الفاضل انه سفع ما قوم ان شاء الله مركا وانه بلاونا شيخنا الفاضل ساد بسنك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاه والسلام على رسول الله وبعد شيخنا الفاضل برنامج كان سوقني برنامج برنامج هذا وين الله سبحانه وتعالى يقول دوانا انه وحوي شيخنا الفاضل قيسك يا قربها انه بحني عاوى فدغان كفدغان مركه شيخنا الفاضل مركه هو وحن شيخنا الفاضل كويدين اهميه اي غورك وليه في الاسلام ما دام دد مسلمين النهي نلو ابو ري ان عبادي سنه او ان لو ابو رين اسك عيار اهميه غورك اسلامك سي بل ير نوغتا تابا سي انه جيت او صدعنا مركه او غوري سبا فليتفضل شيخنا الفاضل مشكورا. الله نوفق يتفق. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وخصوصا على حبيبه المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه.
الله أكبر. إلهي جل وعلا يقول الله تبارك وتعالى: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ويقول أيضا إنه أقض للبصر وأحفظ للفرج، أو كما قال. وأنا والله لله جل وعلا وتوفيق الله سبحانه وتعالى، الله أنه وافق توفيق ودن بخي خير سداد أكتين ولا ليال إله جل وعلا بني آدم كسديسة باهي وإله جل وعلا وكأبو ريوية وسنة الأنبياء عليهم أفضل الصلاة وأزكى التسليم. نبي يدي إله جل وعلا وصادري إله يوحو أمري إني حاسس يشان نبي جينا صلوات ربي وسلامه عليه وحنا أمري إن أداء النهي أن محمد هدى النهي بني آدم وحلق الصوب بلا بانا جور كسيدة. والنبي جينا عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم والنوشي وحنا كل يري قالنا يا إن مرك ورئيس سبع أن جور سنو مرك الشهود نقول بلا متو ونصوب قال لن يرني مضى سيدة النبي جينا عليه الصلاة والسلام وكوهنين يوحوا إلي يا معشر الشباب ورهوي لن يرتقوا من استطاع منكم الباءة ننكي أود له ننكي أود له أود وحي لهذين ما استطاع منكم الباءة أود وحي لهذين علماء ولا بقى أودود أود النفقضة يا أود حاس كي سائن حاجة ذي ذو قدن كرم لبداس أي أي لهذين علماء فليتزوج هقور سدق لي مكان نور مسلمة وحوي إله جل وعلا شهود قليي باهي أجرته وحوي واجب كي سائن وقسمه مركا وحي وكلا قيبين علماء جزاهم الله ألف خير إلهي كجزاء الشيء وحي هذا شن قيبود بيسوق لين وحي هذا مر نوح نقول يا فرض وواجب نقول يا مركز سيدي سأ مر نوح نقول يا سنة مر نوح نقول يا محن كنا مستحب مرنا محن كنا داي مرنا حتى مربو نوح نقول يا حرام سيد كل شيء جن علماء جزاهم الله ألف خير مركا ولا لي الإله جل وعلا سيد نبي نبي عليه أفضل وأنا سنه نبي عليه صلوات ربي وسلامه عليه أحاديث بضم بقى نبي عليه الصلاة والسلام وكبر رجيه ويري وجورك وكبرينيو وكد محمد كل هذاي سدا سوك لنا وسنة النبي وحن النكاح من سنتي بيرس نكاح وسنة هيجا فمن رغب عن سنتي فليس مني قم كديدة سنة هيجا فليس مني أنا ما حبيت كم حامش ماشي كجر ولا كيجا مسلم ولا شيء مسلمات سدا سان النبي عليه الصلاة والسلام حتى أصحابتي رضي الله تعالى عنه مرك أركان وناج النبي عليه الصلاة والسلام يد ذلك وكد ذلك غير كيسة حفظي جوده وكد ذلك جعل كود وكد ذلك وناج جود وكد ذلك وحول وكد ذلك مرك أركان أي واحد دمعان بإني قريه سان النبي عليه الصلاة والسلام أي تجان أي ورستان أي واحد ورستان ينتيء وجع لابي أي ورستان وحي ليهم النبي عليه الصلاة والسلام وحي ويدينا عائشة رضي الله تعالى عنها كيف كان صديق هاي نلاش النبي عليه الصلاة والسلام نلاش يسوع حتى نلاش هو حتى القرآن كما أخردان وحي تري وقرآن كه سدا سوك المركا وحي لا إيمان دين منكي مركا أي صن نقدين وحي لا إيمان دين من والبق قام بولي ولا صن نقد وعير أما أنا بويد من كم يضع صدق حدين فلن أتزوج أبدا ولقي يقول سن مايو كل اللي بعد نوحي وان صوم الدونا ولقي ما أفوي كل صدق حابنا وحي يري أنا يقول صلاة الليل كان سوجي دي سحن مايو مركز النبي عليه الصلاة والسلام مركو أرن تعرك يوحي إلى آدي آد أي جهري موحي لي أنتو سسود تاعك يوحي آوين من كي ساس يساس لها ولا يو هو ما حد يوحي مقلة إني وحي أنا جوان جور سداب ويري النبي عليه الصلاة والسلام الحديث كأنت عكس وقاطع وحي أنا جوان جور سداب مركز النبي عليه الصلاة والسلام مركو قدري نكي ديداب ويري نكي سنة هاي قد ديدا أنا الربين بويد فليس مني بويد النبي عليه الصلاة والسلام مركز سنة النبي عليه الصلاة والسلام وي مركو ولا ليه سيدي سوح وين نكاحه هدا فيرستان ميريج هدا ترادان ودوان جوجو جوجشان أما إسلامية مركات فيرسان النكاح وحوي وعقد وإسكو حدنان إسكو حدنان تاسو وح وين وح كان يسال بذا قف الربعين نلول وذا أبوران نلول وذا نولادان نلول وذا جيرة باهذي وإله جل وعلا وقليه لبذي قف نكي قف كي نكي الناتي إله جل وعلا وقلي باهدو دي مال أي باهدو دي حاجدو دي كبتان أي إله سبحانه وتعالى وكرده مركا محامي شكو جيرا قور كمركا للي هاي ما هنم والبو أو قبر اسكا عاشقي أو قبر دمار توان أركي ونظرت إليها محام كدا وكلمتها وان لها اللي وان أركي وان قاعد كلمت في عم بان كويري ما فهمتي وان بلان وحي أو نن وحاس ماشا إنا قرده وحوي مهركو بقور كبا وحوي
والله ان شاء الله بدا قف ايسليهين وعقدي ان اجريمنت والله بقى اجريمنت او مارج مد والبو كمده وليهي مربه هدي لو نكاحو لو دعيو او لو ما حنكون اسكو فاتح يلا بداسي وحي سو غليان ان اصلاحادان اصلاحاشدا كدبنا وح دلانيا هدو عاو ان يغو تلا غلى الهي اذنكي غورمو دلانيا جعيلكم جعيلكم لا شيغي ee suuqa la isugu heesheesayo ee halkan loo booday goormuu dhalanayaa walaalkayga muslimka walaashayda muslimadda wuxuu dhalanayaa habeenkaas labada la isku soo nikaaxay habeenkaas labadaas ima ilaahay jalla wacala xaqii ay wadadii ay soo mareen iyagoo faraxsan iyagoo naxsan iyagoo maxaan ku dhaadaayay kala xishoonaya habeenkaas insha allahu tacaala guurka sidaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ugu tala galay nin walba oo ilaahay jalla wacala uu shahwad geliyey aan waqti uma hayo inaan maxaan ku dhahdaa si inagu sharxo ee maxaan ku dhaa marka ay leeyihiin waa waajib ani taabta marka la leeyihi waa waajib kaasunba ayaa ugu muhiimsan oo qofka ma fahamtay nebigu calayhi afdal asalaatu waaska tasliim inagu yidhi guursada laakiin marka ay waajibka tahay waxa weeye walaalaya mar haddaad weydiisa sheekh maxamed oo aad ugu tidhi qurbaha haddii aanu joogno su-aasha aad tidhi qurbaha haddii aanu joogno guur ma u baahan nahay mise uma baahni walaalkayga muslimka sunnaha iyo waajibka iyo maxaan ku dhahay mustaxabka intay soo wada dhaafno ayaan waxaan galaynaa qof walba oo labadaas haddii laga helayo qof walba oo shahwadi ay qaadayso waddankan aanu joogno ku fidnoobaya ama waddankan ama waddankeennaba uu joogo oo haddana awooddiina leh waxay noqonaysaa walaalkayga muslimka qurbaha aanu joogno waajib bay noqonaysaa waajibna waxaa ka dhigaya fidnadahaas hareereena socda ay iska tahay yacni waxaaba noqotayba anuma oranaya dumarka islaamka ku sheegi maaye raggii haddii uu qofku ilaahay ka baqaynin waxay noqotay buy one get for three for free ma five for free bay noqonaysaa walciyaadu billah. Sidaasi darteed sida looga badbaado maxaan ku dhahdaa three for freega sida looga badbaado waa inuu qofka muslimka ah ismeelayaa uu meel isdhigaa uu guursadaa uu sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daydaa. waxaana ka imanaya halkaasi waxaa ka iman doona ilaaha idankii waan idiin soo sheegi doonaa jacaylka iyo romaansiyadda iyo tii ilaahay jalla wacala sida ilaahay subxaana watacaala ilan ilaahay baa qalbiga ku rida bani aadamka qalbiga jacaylka lagu sheegayo maha jacayl meelaha iska yaallo la boobaya maha waa jacayl ilaahay jalla wacaala uu ku riday qalbiga ilaahayna uu ku sheegay wuxuu yihi wamin aayaatihi aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wuxuu idiin abuuray feedhiina rag haddaad tihiin oo shahwadiinugu jirto wuxuu idiin abuuray feedhiina wuxuu ka abuuray qoftii aad ku degi lahaydeen qofkii ay maxaan ku dhahdaa idiin xarisan lahayd qoftii indhihiinnu ay ku degi lahayd ayaa ilaahay idiin sameeyey oo oo waxaa haddana ilaahay ka yeelay wajacala baynakum wuxuuna ilaahay dhexdiina geliyey wuxuu geleen mawaddata waraxma mawaddadan iyo raxmaduna wallaba aan kala dheereen marba hadday mawaddadu timaado jacayl hadduu yimaado naxariis baa imanaysaa hadday naxariistu timaadona waxay xoojinaysaa jacaylka tawfiiq baa allahna waafajiyo wallahu aclam. Masha allah jazaka allahu khayran imaam yaxya sheekhna alfaadil xayaaka allah si fiican baad u qararitay baraka allahu fiik sheekhan alfaadil su-aashayda labaad insha allah barnaamijka kula qayb qaadanaya waxa weeye maadaama aynu nahay dad muslimiina waxa qudwo noo ah ama tusaale noo ah oo naloo soo diray xabiibkeena nabiyulaahi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh marka annagoo ku dayanayna waan garanayaayo su-aal walba waxay u baahan tahay muxaadaraad iyo saacado iyo maalmay u baahan tahay marka adoo iisoo koobay sheekhan alfaadil dhaqankii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh oo reerihiisa uu kula dhaqmi jiray waynu u baahan nahay marka sidee baan u ahaa nebigu calayhi salatu wasalam tacaamulka xaasiskiisa iyo reerkiisa sidee buu ahaa sheekh alfaadil alxabiib jazaka allahu khayran. wallahi barik fiik walaalow waa su-aal aad iyo aad inoogu muhiimsan ilaahay jalla wacalaa allahna waafajiyo nebigeena calayhi afdal asalaatu aska tasliim inaan ku dayno wallahi uma wallahi walaalayaal faanagamaha ilaahay jalla wacala wuxuu inoo soo diray calayhi afdal asalaatu aska tasliim nebi laga qaadanayo kelmad walba jacayl walba nolosheenna liibaanteenna iyo cizigeenna iyo sharafteenna laga qaadanayo in lagu dayda ah ilahay inoo soo diray. Marka walaalkayga muslimka marba haddaad tidhi dhaqankeennii iyo maxaan ku idhahdaa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal horta dad muslimiin aan nahay alxamdulilah dad muslimiin aan noqon ee waxa laakiin aan weli xata alaankan uu nagaga jiraa culayskii waxaanu laba a maxaan ku dhahaa tiyoriba ana dhex boodaya waxaan arkaynaa waxyaala aanan u jeedin waxyaala bannaanka socda iyo wax aanan hori hoosa u egin waxa weeye kenzi yani treasure ama maxaa wax af soomaali lagu yidhaha ma aqaan treasureka
يعني مال إلهي جل وعلا إلهي ونقرب إن أنا قل إنه قعنته ونكسو صاره خزائن إلهي سبحانه وتعالى وقلي وكجرت محبة دي ولكن يا مسلم كسر شكتوي سيدا وجوه الرئيس سبب أنا قال الحمد لله وأنا كنت دين الناس إنها النبي عليه الصلاة والسلام ما دام أنك قد دين النبي عليه الصلاة والسلام وحن كقد دين هدي أصوم علينا هاي وحن كقد دين واجباتك كم من أين نسكو جورس حلال الحمد لله تاسوا حق وين ولا سكول إياه قف كان إنك رجع إنه قف دمر الضان تو ورد صدق قف حلاله ويدا هذا الشيخو شنتي محاك هذا أركان أقول كلها وصور لما يستو إنه هشيان ووالدك أتقو وكصور لما يستو كدي منه قادق ويمادا لو بدا مرقاتين يمادا مهر كينا للشيخو هل كي لو قفها تحيو أيسكر رعان لكن انت كدن بيسو ويشكر انت كدن بيسو وحنا قم مقن داقن كي النبي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم محان نوقوه الرأي وحان نوقوه الرأي والس قاتي ووالك حيو درمان بالله تمي وحما لكن يلو سداسينا سيدة دلنيارة وحبا هانتا مالين قارة إنا نكهد له ودبتن ليس قلي يأي قور كعاد أم لين إيسان إنا دبتها شنتنا ندينكو إدين شيئ إيو إيو وحوهي اللي بدا قف أو يسفهما محا يسكو فهميا ولا علي الوحا اللي يسكو فهميا والدين وي هدا الدين يسكو فهمان وحوهي وحا دبقى ودحدو ذا دعيا مجريسو سداس درتيد هبينك أقوه الرئيسي بكبلا متايو ولا عليه ضد بدنه ربا إنا شوشر قرية وإن السين إنا فرصة دونوري عاوز في عانا وش بحينا سؤالشينا وتكسر بحدونا هدك دقينا بيها فبيها ونعمة إله يبان محض أم حد لقينا الله هاي نص هري ولا كي مسلم كان سنة النبي عليه الصلاة والسلام وحو إن تصي إن المرك ليس صح على شد كذب حتى وحو النوب بلابة إن لسكوب بلابة إن الدعاء أي كوب بلاب ما يسوع دعاء ذا سقف كن قف كن إنك رجع أمرك قفت الدمر ولا أقل قالوا وح أجوه الرئيس النهى النبي عليه الصلاة والسلام كم مئة ما نبرنن وح كم مئة إن نكبلون عبادة إله جل وعلا ويسوي سنة ويسوي سنة صلاة ذي تكنيان صلاة مركة تكنا واتهابش اللي أجوه الرئيس نك الرجع سمال وح سكدا عند كلمة كوزم كنا نجوجنو وح اللي رادون قبض وين فيرجن نقطة قبض وين النقطة بكبره نك الرجع أنا الشرع الإسلام كل نوك إني إنه نك الرجع أنا وبكر النقطة ولي جينا جانتي سجبر كسو تابني مركز أبو حوي جانتي وجوه الرئيس وتابني هل كاسو كتابني مركز ودعيني اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبت عليه والله قبل أبي دعاني كذب باي إن شاء الله تعالى ما يب ما قبل أبي واحد روك لي أتين هذا إن شاء الله تعالى أنه ولا كي جا مسلم كا يا شيخ محمد ولا كي وحوي ورتا سداب شكتوي waxaan kala taaganahay sunnaha nabiga kaleey salaatu salaam oo wanaag oo dhan ku jiro iyo dhaqankeenii ba wax yar meela yar oo waxa weeye teenuna waxa weeye dhaqankeenii waxa weeye gabadha soo xira gali guurso markay guursato kadib ha ku noqoto haweeni guriga ku joogta dharka ku maxaan ku dhaa ku dhaqda cuntada ku karisa maxaan ku dhaaday haqi ay kugu lahayna nafaqadiina si ilmahaana ku koriso wixii ay u baahan tahay oo dhan si laakiin waxay naga maqan walaalkayga muslimka وحيالا بدن بان نقم مقن وحن نقم مقن ولا كي مسلم كا إنان جعلنا إنه إنان كلسوني سينه إنان وقت سينه الله فري سنه إنان محام كده خدمة دي يوحي ما ملك جودها مرك الله تشن نكذب إنان محام كده ذا ما ملك وضش كلا وضش قينه هي أمور بدن باي نقم مقن مرك وصاش يا شيخ محمد وحي نو يلا هل كان وصلنا النبي عليه الصلاة والسلام وأنه هذا النهضة الصومالية oo waxbaan ka yara taataban oo ka yara qaadanay waxaan uga baahanahay in ka qaadanayno oo wallahi tuma wallahi hadii aan si galo sunnaha nabiga kaleey salaatu wasalaam wallahi nolosheyno dhan baa ku dhisan nabigeena kaleey afdal salaatu tasliim ilaahay baa noo sheega laqad kana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana waxa idiin ahaatay ku dayasho wanaagsan baa ilaahay leeyahay nabigeena udgoon kaleey salaatu wasalaam saasaanu kaga baxay mowduuc waa dheer yahay laakiin waan soo gaabineyna insha allah taala dadkana hadda waa siinayna fursad جزاك الله خير شيخ إمام يحيى بارك الله فيك وحين قصوا بلا من الإسلام كبير نفهاني قرق رسولك عليه الصلاة والسلام بين صامرني لبدا قفا شيخ الله فهذا مركز اللي يسوقوري سوال دو واحد هذا إمام يحيى الكي يحرب يسوقوري والس قنينة مركز هدي عي لبعط العضو ليري فعنا الحمد لله وحوره جلينا بش بش يبرواق وانتي فعنا يدو اسكو اسكو براران لكن مركز اللي يتقصد أي حل كي ضدك أنا قرانا ينو تابر فرلا مصر قالا waxaan aan maando weeyto in barnaamij aan wadi aan ka yara fahmay in loo baahan yahay marka hore wiilkay gabadh inay tabar soo qaataan soo bartaan gabadh iyo guri baa galeysa seedu maamulanaysa wiilka guri baad galeysa gabadh baa ku imanaysa
walaashaa iyo kalaata weydadaa iyo kalaata ah see baad ula dhaqmaysaa. Marka maxaynu u bahannahay si khilaafka haddii uu dhaco, khilaafka ma laga hortegi karaa? Marka horeeto Imaam Yaxyow hadduu yimaado see loo xalinaya? Su-aasha waxa u baahanahay hadday intaa fahanno in guryo badan ay badbaadi lahaayeen. Tafadal, ku soo dhawo sheekhayga. الله يبارك فيك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورتو سؤال في عن وناك سن إلهي توفيق الله الرحمن فجي ولا ليال وحوي إلهي جل وعلا لبذا قف إلهي وسكاني لبذا قفنا نمو الباء وحوي وناك يحمان واجرتا إلهي جل وعلا بني آذنك وحو إلهي جعلي سي وناك بس ديسا وناك بو بني آذنك وجعلي هاي لكن وصال شيكتو وحوي مرهد بلو وذنولي هاي قف ودعيا لكن قف كور مو دعيا ولا كي مسلم كاو حوي وصاد وقتي نوح نيسو قاضي على سبيل المثال يعني مثلا هن الى جل وعلا هرت مد ماشي كجر تا ايدي شيغي وحوي هرت هدي لبد قفي اي كو دقميان دينت الهي شرع الهي هدي كو دقميان لبداسي وحوي الكها اي عربك وا ودا ونوليهين اسما تابنيان سداس اي ما كو دهدي اسكو دحجيرين وي كلا فايدهسن لماذا ويس الىلينيا مد ولبو وحو الىلينيا واجب كأو كليها ككلا أيو صينية سداس وي دينتين شرع واجب كأو ليها ككلا أيو كد دالية مركز سداس سرتين حدو الظلميانا حدو الظلمي وس أركان وحو أضي هاي قف كاس مسلم كائن إلى هاي أركيو إلى هاي جيدا مكاو إليها إلى هاي باي أركيو إلى هاي باي جيدا قفت الدمر كان وحي سلاي هذا هاي وحوي أبسوليتلي وحي أنا قال يقو حبونا وحوي إن أن محام كل هذا إن أن حقي سيسيو إلهي هدي أن حقي سأن يريو إلهي بعقول خمس سنين محمد ما جبوا جرتا سداس درت وصاشك تشر محمد وحوي هرت أنت أنا زجور سن كهر ولا كي مسلم ولا شيء ده مسلم ضع هرت بل أنا زجور سنه هرت أنت أنا زجور سن كهر هرت أن دجنه واجب كنا كرجع ها وجاد وما في كلية ولا كي مسلم إنك هدي أن صومالي نوح أن أمن سنه كلياته إن يقول هذا إن فقه إن يقول هذا إن عنتو أي عبتو مالنتي أنا بينا كله إن سبحان كل هذا aan suuq u galo aan soo noqdo aan u shaqeeyo waxa iga baahan tahay aan asiyo ayadina waxa isagu aaminsantay waa sida ay dhaqan ka soo aragtay in iyaduna ay gurigi iyo wixii oo dhanba ay sameeyso wixii looga baahnaa inaan sameeyo walaasheeda muslimada walaalkayga muslimka khusuusan dhalinyarta dhawaan rabta inay guursato ee ilaahay ka baqaysa walaalayaal waxa idin dhan lahaa marka ugu horeysa bal soo dhigta waxaad soo dhigataan xaq aday ay qofta dumarka ay kugu leedahay xaqeedu waxa maaha kaliya ايك شرعك الهي قفت منك الرقعة وحوسيه واجبك اقردقي واجبك اقردقي وحوهي والنفقه ذي ايام حانك ده معاشرة الحسنة معاشرة ده وناك سن لبدا ساعي علمات اقردقان شرعي مركا مدى ما يشكو جرتها دادك الصومالي ده ليدا وحي كود دهالان اني فقوفيان وحي قوفينيان وكلياتا ان حانك ده ده حقي وكلها نفقه ذي تيك للاكي ويسكي اللو بين مركا محاكو صهر aan ii sheego marka aan ilaahay waxaan u maraysaa dadka qaarkood marka aan ilaahay wardiinta hal la barto oo diinta marka aad ku dhaqantaan dhibi dhaxdiina ma dhacayso waxaan u leeyahay walaalayaal diintu waxa weeye ala sabiil mithaal aan idii soo qaaday baabuurta waad aragtaan oo dadka Mareykanka jooga iyo dadka Australia jooga baabuur waa wada wadaan intaanan maxaan ku dhahdaa gaariga wadin ka hor maxaa la soo qaataa waxa la soo qaataa sharci waxa la soo maraa in maxaan ku dhahdaa lagu soo baaso horta waxa la dhigtaa theory tiyoriga marka la dhigto kadib gaariga shukaanka la qabtaa shukaanka marka la qabtay kadibna waxa la gala waxa la bilaabaa in la galo wadada markaas la isku balamiya maalintii la gali lahaa maalintaas ama waa baasi ama waa dici laakiin maxaa meesha ku jira marka kadib waxaad baraneysa in maxaa kula gaariga aad wadid maanta dhibaatooyinka dhacaya sharciga islaamku waa sidaas oo kale wadada in la soo maro la barto dhibaatooyinka maanta dhacaya bal ka waram ilaah baa nagu dhaariyay hadii traffic layka ومد والبا استاغيو كاني مركو استاغو ككلا دقاقي كا كلا مركو استاغو ككلا دقاقي حدي ان قف والبو ان نغمد هدو يداد انيغو وما هو غانسانان يا ترافيك لير كاس ما حد دعاي ولاليان واحد دعاي ان لا اسكو دعو اسكو دعستي سو مركاس waxay noqonaysaa walaalayaal waxan u leenahay qofku inuu soo barto sharcigaas ilaahay sharciga ilaahay jalla wa ala wa shar'i wazi za pure wa shar'i ad oo ninka ragaan oranaya war ilaahay ka baq oo qofta dumarka u dhowla cadee kelmad wanaagsan de jeclow u nafaqee la fariiso u naxariiso maxaan ku dhahdaa dhabteeda ku seexo waxyaaladaasoo dhan ayaa sharciga islaamku dhigaya toofiq allahna waa fajiyo waa badan mawduuca badan insha allah ilaahayna la qabto
آمين يا رب، ما شاء الله. شيخنا الفاضل، أحرمون بدل ما أصوى نقني يا أيو أريد هذا كنا واجني سمعان لفتر كذا ضد بقى اللي قل لي أيها مركا إن شاء الله وقصوى نقني يا تاز إن شاء الله كم إلهي أنت يرقي. مركا. شيخنا الفاضل، السؤال شنو حليه ذا يضنا و يصبر بحليك، لكن تصالون ما أصوى قادنا هنا. شيخنا الفاضل، السؤال سألكم حليه يا ويل والله بصوى قرر رانتي برنامج كاري وضع برنامج هذا كان لصعبة وحل الشيخ السيجارة يوصل عن إلهي سبحانه عليكم وتعالى. السلام ورحمة الله. وحلو يا مرخي الشيخ الفاضل، قبلها الصوماليات بيري يورب اود بكل يهين بيري مرك اود مرك يكون يهين بيري نك بعضهم بدي بدل ورد جاي ولا عيرنا يا بيري فورين كي بقى مرك عادي عضو بدن بيري اود مرك دو مرك نعم للي حرين قربه نعم قربه وعن عقوة ميول باي قالوا قتل رسول صلى الله، لكن بيري دول كي مرك الله نقضه أما لو كان مسلمين تقتل سو قبلهم أي بيري وشوا رجع أي اود لا يهين فورين كوا يريها arinta marka sidee loo xalin karaa oo looga dhigi karaa gabdhahan war halka way u nimid oo dhibaatooyin iyo dana baynu halka u nimid laakiin dhaqankeen iyo diinteen in laga tago ma aha marka adoo ragana calaananaya gabdhahan calaanaya bal beer dhaxalay suubi baad jazaakallahu khayran sheekh al-fadl horta khayr allah idin siiyo horta waaqac waan u arkanaa waan aragnaa sida wax u jiraan naam horta midaan ii sheego hortaan ilaahay khayr noo wafajiye alxamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah horta dadka ku jira sheer garay baarakallahu fiikum waa arrin aad iyo aad muhiimsan توفيق الله أنا بفجيه وحماشة كجر تولالك يا جمسن كا قفتا إلهي جل وعلا وكوك هني وحوي هدا ما كوار يتصبر تا إلهي جل وعلا وحلي النبي جن عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وحلي هاي كل راع مسؤول عن رعيته قف والبر راعية مسؤول بكر كي هاي رعيديس مركز أيدنا وحسي النبي عليه الصلاة والسلام والمرأة راعية في بيت زوجها قري كذا قري الزوج كذا أي راعي كتاي الدون كان نساد ضد ما يساد أركتان ولا شيء ده مسلم ده ولا كي جمسن كا إلهي جل وعلا وحسي وحلو كلا وذا الدون كا ومامل مامل كان كل يبا رجع إلهي جل وعلا وأودي بي مامك دمر كينا وحي نقدين مامل كي كوي لت لنا يه إلف لنا يه إلا أن وحوي لا بقى في مف وتيف لنا يس يدي مامل كي وإيمان يا والله وذا تشن يا وأنا لو وذا شقين يا أيده السداسة walaalkayga muslimka horta mid aan sheeg aan waxaan diid aan marka qaar kood waxa laga yaabaa in ay dadka qaar kood ugu yiraahdaan lawyer ka dumar ka taa ma lawyer ka dumar ka ma ihi walaalkayga muslimka waxa meesha ku jira horta mid meesha ku jirtaa waxa weey walaal wax hadii aan marka u horeysayba qofti aad maalintii u horeysay aad tustay kalgacayl aad tustay jacayl aad tustay kalsooni aad tustay wanaag aad tustay dumarka sidiisa waan ii sheegay dhowr jeerna waan muxaadarooyinkeena waan ku daraa wardumarku waxay xisaabiyaan wax yar oo yar wax walbo yar way qoraan dhibta aad u geysanaysay way qoraysaa wanaageed aad u qansanaysay way qoraysaa waana la socotaa idoo hadal kelmad yar oo Soomaaliya jirto waxay dhahdaan dumarkuna waxay ka sheekeeyaan baa la yidhi baraadhooga rabbuna waxay ka sheekeeyaan baa la yidhi dhibaatadooda ayay ka sheekeeyaan marka walaalkayga muslimka horta midda meesha ku jirtaa waxa weeye horta haddii ay qoftaasi ay ka aragtay wanaag oo ay ka aragtay wanaag markaad u horeysay aad si fiican u soo dhaqaysay aad isku soo dhaqayseen diin iyo ixtiraam iyo kala dambeys iyo kalsooni aad ku soo dhaqayseen walaalkayga muslimka horta sideeda waa laga yaabaa in ay dhibaato dhexdiina dhacdo waxay noqonaysaa laakiin gabadh muqeecada oo maqlaysa hadalka maxaa kuu soo hadhay dhinaca kale kuu soo hadhay waxa weeye walaalkayga muslimka horta qalad anigu boqolkiiba boqol ma saarayo waana saari doonaa iminka bidaat marka u horeysa waxaan leeyahay qofka ninka ragga ah walaalkayga muslimka imisa jeer waxyaala badan inta qaybta romantiga dhib noogu dhiga waxaan rabay maanta waxaa idin wadaa haddii ilaahay dhaa dhowr su'aalo aan ragga weydiin doono dhowr su'aalo aan dumarka weydiin doona ha ii dambaysa ee midda meesha ku jirtaa walaasheeda muslimadda waa odagaagi waa laga yaabaa inuu dhibaato badan aad soo qortay waa laga yaabaa inaad wax badan soo qortay laba horta dadku waa laba midna waa mid waxa weeye markii ay timid lasoo dhibaateynayo dhibaatadii rabta oo markii ay timin loo sheekeeyey lagu yiri dhegaysoona ninkani madaxa kama haysan doona eh aqligii uu ku yaraaday na ninkani weligaa buu ku talin jiray halkan meel laysugu taliya maaha la yiri taladii meel laysugu taliya maahadi iyo waxay qaadatay toos bay u raacdo waxay tiri ninka ka argooso walaasheeda muslimadda khayr allah ku siiye eh ayaad ka argoosanaysaa ma waxaad ka argoosanaysaa qalbigaaga ma waxaad ka agoosanaysaa odaygaagii aad xalaashatay maalintii horeysay aad jeclayd aad wada jecleydeen aad ceysh iyo milix wada cunteen aad wanaag wanaag aad wada aragteen midi walaalkay waa middaas waxa weeye dhibaatadaas waxaan leeyahay raggii dhibaatada soo geystayow baan leeyahay
war ilaahay ka baqa ilaahay sharcigiisa kuma qorna in dumarka la dhibaateeyo dumarka in la dhibaateeyo kuma qorna sharciga islaamka nabigeenu calayhi afdal asalaatu aska tasliim wuxuu yidhi khuliqna min dilcin acwaj wuxuu yidhi laab feedh qalloocdaa laga sameeyey waa qoftii kula joogtay waa dad qoftii diinta taqaanay waa qoftii xataa haddayna diinta garanayn waa qoftii rabtay inay kula noolaato nolol fiican wuxuu yidhi waxay ka samaysanayeen feedh qalloocdee wuxuu yidhi feedhaa qalloocda buu yidhi waxaad ku dadaashaan buu yidhi inaad salaaxdaan salaax salaaxun ku wada buu yidhi salaaxaasu ku wada markaasa wuxuu leeyahy khuliqna min dilcin acwaj feedh qalloocday ka samaysayn salaaxa ku waday haddii aad ku dadaashaan inaad toosisaan waa waxa weeye waa talaaqdii waa furista waa dhibaatooyinkaasi maantadan dhibaatooyinka single motherka noogu buuxiyey ee noogu buuxiyey qurbaha weeye marka walaasheeda muslimadda midna waa gabar kale oo waxa weeye sida u fiicneed unba markii dambe iimaankeedina wuu ya daciifay oo layidhi waa adduun baad ka aragtay meeshan uu hore u soco weeye weeye laakiin iyadoo sidaasa walaasheeda muslimadda ah dumarka muslimaadka ah way caqli badan yihiin way caqli badan yihiin ee laakiin waxaan anigu aan leahay walaalayaalow ragga ah war ilaahay ka yaabo ilaahay ka baqo qoftiinaasi iminkadan usoo bilaaba sidii aad ku dhaqi lahaydeen sida diinteennuna amraysay inooga rabto inaannu ku dhaqno wanaaggii kalgacaylkii maxabadii naxariistii intii baa nalaga raba waxaan leenahay mawduuca maalin daweedna waan ka hadlayo mawduucan dhibaatada keenaya labada dhinac ayaan cambaaraynayaa labada dhinac maxaan ku dhaadaayey single motherka iyo gabdhahan la sheegay isla marka xataa qaarkood iyada oo gabadhii weli iska wanaagsan tahay waxa weeye wuxuu tuhmi buuba ka qabaa wuxuu ku leey gabadhii waaba kibirtayba war walaalkayga muslimka miyaanad ilaahay u noqonayn hadday qoftaasi ahlul iimaan tahay nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay allahu akbar man kaana fii qalbihi mithqaala dara min alkibra qofka maxaan ku dhahdaay qalbigiisa wax yaroo kibir hadduu ku jiro jannada maxaan ku dhahdaay xaaraan bay ka tahay marka walaalkayga muslimka tawfiqda allahna wafajo arrintaasi ayaan kusii dheeraanay mawduuc waa badan yahay bal waxaan leeyahay walaalayaal walaashay adigan ilaahay ka yaabo qurbahan iyo sheekadan iyo beentan maxaan ku dhahay la sheeg sheegayo walaasheeda muslimka u fiirso dadkii naga horreeyey dadkii hore u yimi ee maanta ilmahoodaasi xaggay ku nool yihiin dhibta ay qabaan waxay noloshu ku jirtaa liibaantu ku jirtaa adiga odaygaagii intaa toobad keentid odaygaagu ku noqda adiguna walaalkay waxay ku jirtaa liibaantu in aad ilaahay ka baqdid oo dulmigii aad ku samaynaysa gabadhaasi inta aad ka noqotid iyo dhibaatada aad u geysanaysay ee sharciga islaamku uuna sheegin kaasi intaad ka toobad keentid ayaan odhan lahaa labadiinuba bal ku dadaala ka fikira isku dulqaata oo isku noqda ayaan odhan lahaa aan kaga bixi lahaa wallahu aclam mawduuc waa dheer yahay taasina insha allah maalin gaaraan ka dhiganayna haddii ilahay maasha allah jazaka allahu khayran sheekhana alfaadil xayaaka allah insha allah kulley walaalaha su-aalooyin badan baad soo qoraysaan insha allah marka wixii aan ka gaarno waynu ka jawaabana sheekhana caawo intau nala joogo ilaahay subxaana noo barakeeya sheekhana su-aashan waa su-aal dumar keliya ma cabanaya raggiina waa cabanayaan marka qisana way ku dhex yeelan jirtaa marka su-aashu waxay ku kalwareysaa dumarka soomaaliyeed hal habeen bay romantic yihiin oo qurux badan yihiin buu ka wadaa marka sheekhana alfaadil wadaadkin wuxuu yidhi islaanta gu tiri buu yidhi aroos baan aadaya shaqiixi may maqlay si fiican aroos baan aadaya bay ku tiri marka gabadhii wuxuu yidhi maqaaxidi baan iska tegay oo iska soo yarashahayo goor shantiyo barkiiyo gobolku sii dhacayo sabacda waxay tiri warkaale qaadoode igey meesha arooskii gurigii baan ima oo guriga hortiisa waxa taagan buu yidhi oo mugdi ba iska yaro noqotay mara guriga hortiisa waxa taagan buu yidhi gabar telefon ku hadlayso dheer marka telefonkeedii baa waxay qaban mayso marka waxay tiri taa dibada taagan waxay la hadlaysaa taadii gaabnayda guriga ku jirtay cabaarka bacdi unbay soo jeesto war wax maxaa kugu dhacay soni maanta dhig ku sugay islaanteedii laba mitira waya waxa kuri maxaa ku dheereeyay adiga warwaada su-aal aad u qosan badan marka waxaa tiri de kamaan xidhay intii aan isqabnay buu yidhi sheekho weligeed kaba may xiran kumana arag habeenka aroosnay baa ugu dambeysay buu yidhi islaantii soo qurux badan gurigaan soo geliy horta bal kaale baan yidhi leerkaan kugu eegay mise gabadhii baa nooc kale waxuu racaynti la sheegayay dagaal baan meesha ka bilaabay dadkii kaleetaad ma taqaana saa u samaynaysa alaa ku dhaxday arooskii waan geeyey marka wuxuu yidhi gabdhaheennu habeenka arooska la aadayo oo reero kale aroosanayaan buu yidhi bay iyagu aroos galaan buu yidhi marka cilladaas
gabadha halkana hadlo oo hadda yaa wada ninka ku guursado iyo yarada kaa bixiyo ragga hore anigu nahay buu yiri sheekh yaxyo oo gabadha geeliyo baan ka bixiyay marka hadda geel ma jire hadda gabdhihii waa iska bilaashkaas iska yihiin marka kale wuxuu yidhi saddex qodob baa u kala qaaday su-aashayda oo ah gabdhuhu xaq waxaa loogu leeyahay inay ninka isu qurxiso oo dee gurigeedii ay isqurxiso marka taana sheekhan alfaadi gabdhaha kala hadla habeenka arooska la aadayo si maamuus ha u tagaan cilado badan waa ka dhashay masiiqu a hor dhici maayo dee gabdhihii intii arooskii laga qaado jiroyaal baa barahan lasoo dhigaya hadda qof walba wuxuu haystaa lifeii karta ilaayo cayaa lifeka la geliyaba waa yar goo go'aya horta shaarkan u baxaya kan khayr allah ku waafajiye baarak allah fiik sheekada rumaasi bay kasha gooney allah na waafajiye tawfiiqda allah na siiyo bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah horta walaalkay su-aasha soo qoray ilaahay khayra ku siiyo aad iyo aad baan maxaan ku dhahday waa wax jira horta sidiisa laakiin midda meesha ku jirtaa horta dumarka soomaalida khayr allah siiye ma la socotaan horta ragga inay ka durmaansiiyeen horta waxba la ogayaa baan dhegayso habeenkaas dhaqan ahaan baan u leenahay habeenka rumaansiyadda ee maxaan ku dhahdaaye guriga la unsinayo ee wanaaggaas la yeelayo ee maxaan ku dhahday iyo habeenka kale ee aroos la aadayo labadaasi ayaa maxaan ku dhahdaaye jirta oo habeenkaasi toddobaadkii weygii oo habeen keliyaata maxaan ku dhaha la unsinaya guriga iyo waa jirtaa maxaan ku dhahdaa iyo meelka habeenkaas arooska la aadayo anigu ragga waxaan weydiin lahaa ibnu cabaas radi allahu tacaala canhu ilaah ka raali ahaaday wuxuu samayn jiray khayr allah siiye ee radi allahu tacaala canhu wa ardaahu wuu isku soo qarxun jiray dumarka darsiga markuu imanayo isagoo qurux badan oo maxaan ku dhahdaa barfuum iyo wax walba ayay arki jireen ardaydiisu markay arkaan bay odhan jireen ibnu cabaasow ya ibna cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sideys ku qurxinaysaa quruxdaadani maxaa nxaas ku qurxinaysaa markaasaa wuxuu yidhi waxaan isku qurxinayaa bui xaaskayga laanna waxa weye ilaahay baa jala wacala wuxuu leeyay walahunna mitlu alladii calayhinna bilmacruuf wanaagga aad adigu sida idinkuwa dumarkiinu iskiin qurxinayaan adinkuna maxaan ku dhahda isku qurxiya dumarka marka walaalkayga muslimka khayr allaha ku siiye eh horta midda meesha ku jirta anigu ma ammaanaya habeenka arooska male maxaan ku dhahda habeenka arooska xaq ba u leedahay waxa xaq u leh horta taasi waa boqolkiiba boqol inay odaygeeda isku qurxiso taasi waa xaggeeda wey laakiin walaalkayga muslimka ah arrintaad halkaa maxaan ku dhahda aad ku cambaareynaysid qoftaasi maalinta ay maxaan ku dhahdaay maalinta khamiista iyo jimcaha wayba isqurxisaaye adigu weligaa ma isqurxisay horta man isweydiinay ragga ma isweydiiyeenoo guriga marka imanayaan ma isweydiinay romaansiyadan la sheegayo waxa weeye romaansiyadu waxa weeye marka u horreysaba waxay ku soo bilaabmaysaaba wa akhlaaq waxa weeye aad ku soo jiidanaysid xaaskaaga romaansiyadu waxay ka bilaabmaysaa marka aad isguursataan kadib ee isla aqal gashaan waxayna ka soo bilaabmaysaana albaabka marka aad ka soo gelaysid inaad ku soo gashid bisinka usoo qabatid eed soo maxaan ku dhahdaa marka aad saa usoo gashid aad ku soo horreysay hadda iyadu kaa soo horreysa labadaa dhaban aad ka dhunkatid oo ugu horreysa kadibna maxaad aad waraysataan taasi mawduucaas waa mawduuc dheer iminka nii geli maalin laakiin su-aashaasaan rabaa inaan idii jawaabo waxa weeye walaasheeda muslimad ah adigana meeshii aad ku habboonayd ee lagaa rabay inaad isku soo qurxisid waa lagaa soo cabtay habeenkaa waxaa la yidhi muraayad baad u egtay muraayaddaad u eg tahayna xataa raggii baa ku kala garan lahaa inaad isnagii aad tahay iyo inaad ahayn qisan maalin dhoweed oo sheekeynaya waxa weeye cumar ibnu khataab radi allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacday qof dumar ah ayaa haweenaya waxay u timi waxay tihi cumarow ninkaasi amiir almu'miniin ninkaasi iga fur bay ku tiri markaasaa wuxuu ku yidhi allahu akbar markaasaa wuxuu ku yidhi maxaan kaaga furaya maxaa sabab ah sababtii sheeg markaasaa maya imaba cajabinba ninkaasi iga fur markaasaa cumar ibnu khataab radi allahu tacaala canhu intuu fiiriyeybu markuu arkay ayaa wuxuu arkay ninkoo timihii intuu ku batay quweysi la-aanay ku dhacday ciddiyihii intaasay dhaadheer yihiin markuu arkay ayuu wuxuu yidhi maxaad waxad sheegi weyday soo ma halkaa qolkaagaa iskaga jirbu qol buu geliyey
ninkii muunkuu arkay ba wuxuu ku yidhi qolkan, wuxuu yidhi qabta, wuxuu yidhi ninkaasoo timaha hortaba ka soo jara, timihii baa laga soo jaray, markaasuu ciddiyahana ka soo jara. Markii laga soo jaray ciddiyihiiba maxaa ku dhahday, haddana la yidhi orodo soo quweyso, biyeer isku soo shub, dhar fiican baa loo geliyey, waa lasoo nuuriyey. Markii lasoo nuuriyey kadib ayaa la yidhi haddaba iminkadan orod qolkii gal ay ku jirtay. qoftii haweenida ahayd waxa ku dhacday ninkaa wuxuu sheegay oo kale. Mar alla markii uu ninkii galay, mar alla markuu ninkii sidaa u galay, uu qolka sidaa u galay, orod bay kaga soo baxday, waba soo jiidhayba. Mar alla markuu soo jiidhay ayaa cumar bin khataabi radi allahu tacaala canhu xaasaskii waxay ku yidhahdeen waa sidii, maxaa ku soo eriyey? Maya, waan naxay, waxaan ka naxay, nin baa igu soo galay bay tihi qolka, nin aanan garanayn baa igu soo galayo qolka igu soo galay, ninkii baan ka soo cararay. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddaba bal dib u fiiriyo orodoo fiiri. Marka kaasi maaha nin kale ee, bal orodoo dib u fiiri baa layidhi. Miskii markii aragtay ba allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, waxay aragtay ninkii oo nuuraya, ninkii oo hilaacaya, ninkii oo si kale ah ayaa markii aragtay bu yidhi amiir almu'miniin, waxay tihi sidaasaan rabay, waxaan kuu lahaa. Waxay sirta xataa way qarin jireen, oo waxa way sirta ordayda wuxuu igu furay, unbas waan nacay unba jiri, laakiin sirtaasaa dhacday. Maanta waxa ku dhacday ninka aan kuu sheegayo, walaalaya tawfiiqda allahna waafajiye, walaasheeda muslimadda ah khayr allaha ku siiyo. Anu waxaan ogaaday horta markaan daraaseeyey ragga soomaaliyeed ee dumarka soomaaliyeed yaa romansiyeysan, waxaan u malaynay boqolkiiba boqol inay dumarka soomaaliyeed inay ka romansiyeysan yihiin ragga. mawduucaasina baabkaasi waa baab kale insha allah, maalin baan insha allah aan si fiican igu faahfaahin doonaa qodobadeeda haddii ilaahay nafti noo daayo. Marka labadaas waxaana looga baahan yahay ninka ragga, walaalkayga muslimka ah, qoftan muslimka ah, waalaykum asalaam, qoftani hadday arki lahayd maalin walba aad guriga u joogi lahayd, maalin walba haddaad arki lahayd aad ammaani lahayd, maalinta ay dharka kuusoo xidhata haddaad odhan lahayd ilan mabacbid, haddii aad maalinta xaajadu ku haysun baad xaajada aad ka gudatahay, maalinta aad aragtid iyadoo hilaacaysa, iyadoo walaac leh, haddaad tihi allah maxaa maanta kaa wanaagsan, quruxda maanta aad leedahay, dumarku way ka helaan, iska jiri, caqligaaga geli walaalkayga muslimka ah. wallaahi niyo waxyaalo naga maqan baa jira, dumarka ilaahay siduu abuuray waxay odhan jireen waxay odhan jireen raggayna maxaa ku dhahday waa ilmo yaroo maxaa la odhan jiray weynaaday waa la odhan jiray ma sharafta ka dili maayo, dumarku maaha ilmo yar, waa caqli badan yihiin. laakiin waxa ka maqan adigaaga walaalkay ah inaad maalin walba ammaantid. maanta maxaa kaa wanaagsan, maanta maxaa kaa fiican, adiguna walaashay si aad romaansiyadaada aad odaygaaga aad ugu soo jeedatid, maalinba cuntad macaan oo kala duwan oo kala maxaa ku dhaha kala tuur, dharka dharka ugu fiican, taasaa romaansiyada dhalinaysa. tawfiiqda allahna waafajiye, waa baab dheer wey insha allah. jazakallahu khayra imaam yaxya, khayr allah ku siiyo. su-aal waa soo badanayaan walaalana insha allah, dhammaan walaalaha culimada diinka ee qolka ku jira dhammaan waa salaamaya, akhyaartu waa salaamaynaa. waalaykum asalaam, culamo badan baan ku arkaya meesha ku jira, ilaahay tawfiiqda allah noo baraka allahu fiikum. arda yaroo miskiin aan ahay ma insha allahu tacala waa noo soo duceeya sheekh. rag badan baa le imaam yaxye, waa salaamaynaa. marka salaanta sheekh waa idin ka gudoomay barnaamijka. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, baraka allahu fiikum. sheekh alfaadil, waa romantigii weye. marka dhinacii kulan baynu u rogaynaa. marka gabdhuhu waxay leeyihiin waxaad badanaa laga cawdaa baa la yidhi dumarkeenu waxay guursadaan ajnabiga, siiba barya qurbahan layima ajnabi bay guursadaan, ragga soomaalidana mataqaanaa ma laha. laakiin waxaa tiri wiilka soomaaliga bay tiri sheekhan alfaadil, gabadhaa soo qortay xabad yaro ubaxo $2 joogta laga heli maayo tiri. ya xabad ubaxa oo $2 joogtaa soo gadi maayo soomaaligu. marka uu ku gursanayana wuxuu ku leeyahay samadaan rinjiyaya, fahmaysaa? marka wiilasha soomaalida afkay kaga hartay markay gabadha guursanayaan, waa tan waa kan, dahab baan ku siinayaa, guryaan ku gadayaa, hawshu waa badan tahay. markaas maahmaadii kharibnayda ahayd gabdhaha been baa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa, bay caadi u qaateen. marka wiilasha ruhaantii hadal fiican lagama hayo, ubax lagama hayo, xalwad yar iyo buskud yar lagama hayo. annagoo gabdho haddaan nahay waxaanu ku dhiragnaa wax yar, wax qaaliya ma rabno, fahmaysaa? marka luuqaddan ha la barto. idinka maanta culimada ah waa inaad dadka u sheegtaan, ragga siiba ragga u sheegtaan inay romantic noqdaan. ta kaleeto shaqafaadi waxay ku lifaaqday su-aalaa jeclay inaan dhilacaan galo. waxay tiri markay laba guursanayaan waxay dhahdaa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu raacaynaa.
خير الله أكبر. لكن رسولك عزيز كنت سجل على قبلي سجل على وده كان جري ولا فرع عيار جري ولا برتب جري ولا عيار جري وحاصل دم بيتنا نكتاس مجلنا يام بيتنا أبين كي قرصنا يام بيو حقولا يلا هاي وربحات وحنا تدام ما يدا رسولك عليه الصلاة والسلام وحيري ومد هلا بدي يا بنت انا مرخوا افر باك قصه دوره يا ور افر حبدي بعد قال ابو سؤال سؤال ايش قصه دو كل ما فهمت معناها الله يبارك فيك خير الله ان وافجيو سن الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله جزاكم الله خير ورتوا سؤال ادي اد ام مسن ان رن مربنا نعم ارت الرقه الصوماليه اه يا دمر الصوماليه اه وضد ادي ادي اد رومانسيه سن حقيقه مربتها waxaan ku ogaanaysa ninka rag ee Soomaaliga ah markuu guursado ama gabadhu guursato waxa uu haynaya waxyaalo badan baan naga maqan laakiin waxa anigu aan u leeyahay waxa weeye waxa ka muuqda romansiyadoodu waxay soo baxdaa marka ajnabi guursadaan laa isku diidi ma nin walba oo gabar Soomaaliyeed guursaday weydii wuxuu ku oranayaa wax ka wanaagsan dadkiisii uu dhashay ayuu wuxuu leeyahay waniyo Soomaaliya oo dhan ma sidaasa nin walba oo gabadh nin walba oo maxaa gabadh ajnabi weydii haddaad gabadh ajnabiga weydiisid ood ku tiraahdo siduu yahay ninkaagu waxa ku oranayaa Soomaaliya oo dhan ma sidaasa maxaa meesha ku jira cilada meesha ku jirta walaalkayga muslimka waxa weey walaalayaal aan markaan u fiirsaday waxaan ogaaday dhaqankii ayaana hirgelinaynin dhaqankeenni waxa ku dhisan yahay war gabadha guurso oo dhaq oo ilaali oo sidaa yeel waxaan naga maqan sidaan ku sheegay marka hore yabseeba maxaan ku yiraahdaa sunnihi nabiga kaleey salaatu wasalaam romansiyadii ihay ee maxaan ku yiraahdaa marka aad soo galaysid marka aad baxaysid haddaan maanta idin weydiiyo ragga maanta haddaan idin weydiiyo ama dumarka haddaan idin weydiiyo hal su'aal idin weydiiyo waxa laga yaabaa inaan su'aashan idin weydiinayo gaal bay ka timi aad odhanaysaan waxaadnaad su'aashan haddaan idin weydiiyo waxayna ka mid tahay naxariis buu marna ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay naxariis tahay buu qalbiga ay gashaa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marna naxariistiiba ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ka dhigay sunnihiisii calayhi afdala salaatu wa aska tasliim mawduuca intaanan idiin gelin oo maxaan ku dhahdaaye markaas waxa weeye laba arrimood oo jacaylka kordhiyana oo mashaariicdayda maxaan ku dhahdaayay duruusteeda ka mid ah waxaana weeye jacaylka kordhistiis ama romansiyad waxay ku biirtaa waa laba qaybood macnawi iyo maadi macnawi iyo maadi walaalkay waxaad sheegaysay adigu iminka waxa ahayd laba dollar oo flower ah ayaa laga waayay waa maadi wey macnawiguna waxa weeye wixii uu la yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii aan idin weydiiyo rag iyo dumar way ku wada jiraan meesha eh odayaashii hore ama odayaashan maalintii marka aad gurigaaga soo gashid xaaskaaga imise jeer baad dunkataa haddaan idin weydiiyo waxaad odhanaysaa waa shaqo gaalan nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay sheegaysaa caaisha radiallahu tacaala canha inta uu dhunkaday ayuu salaad gala bay leedahay salaadii ayaa waxa weeye waxay u sheegaysaa yacnii soo dhaweynta uu soo dhaweynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa iyo ku jirtaanka uu ku jiro walaalkayga muslimka maxaa inoo diiday mar alla marka aan soo galayna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay naxariis maalin maalimaha ka mid a aqrac nin la yidhaahayo saxaabiya ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu arkay wuxuu ku yidhi atuqabiluuna sibyaanakum wailmihinna masaasaad u dhunkataan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wiilka awowga u yahay dhunkanaya ayuu arkay ninkaas waxaad u malaysaa dhaqan ahaan inuu ninqo soomaali ahaa markaasaa wuxuu leeyahay atuqabiluuna waxaad ilmihiinna masaasaad u dhunkataan ayuuna markaasaa wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam haa markaasaa wuxuu ugu jawaabay toban ciyaaloo intaasa leeg baan hayaaye anigu weligood midkinna ma dhunkani walaalkay alxamdulilah nabigeena calayhi afdala salaatu watasliim wuxuu leeyahay anta buu yidhi adigu waxaad tahay rajulun imri'in qof baad tahay nazaca allahu min qalbihi qalbigiisa uu naxariista ka saaray aniguna awood umalihi inaan naxariistaa ku celiyo dhunkashadii ayaa wuxuu ku jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay dhunkashadii ay tahay inay naxariis qalbiga soo gasho ay tahay walaalkayga muslimka maxaa inoo diiday annagoo ku dabaqayna romansiyada iyo jacaylka aan ku bilaabayno gurigeenna marka aanu soo galno
maalintii haddii aan idin weydiin rag baad tihiin ee dumar baad meesha joogeen, markaad sidaa usoo gashid ee shaqada ka soo rawaxdid ee shandada dhulka dhigatid, imisa rag ah ayaa marka intay yimaadaan ilmahooda intay qabtaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu sidaa usoo galo wuxuu ku bilaabi jiray faatima ayuu jabhada ka dhunkan jiray, ayaduna dhabanada ka dhunkan jirtay, haasaskiisana waaba salaada inta salaada iyaga u dhexaysa tukan jireen uu dhunkan jiray ayaa soo gala maalintii oo ku soo gala dhunkasho. oo haddana markaasi markuu soo galana romaansiyada waxaa ka mid a romaansiyadan in la isku fadhiisto un maahay, romaansiyadu waxa weeye guriga gudihiisa in aad markaa aad soo gashid walaasheeda muslimadda ah ee odaygaagu uu soo galo alaabta intaa ka hor timaad alaabta ka qaadid labada dhaban aad ka dhunkatid aad maxaa ku dhahdaaye aad mucaanaqadaysid, kadibna aad tidhahda walaalo maxaa ku dan xaalkaagu suuye orodoo quwayso biyar isku shub shukumaankii halkaas u yaalaa, kadibna aadsoo noqdo cuntadiisii usoo dhegtid xaalkaagu iga waran. romaansiyadoo dhanba waa nolol iyo qaybtaasaan nii sheegaya waa labadaas arrimood waxa weeye jaceylku wuxuu ku dhashaa wax maadiya wax macnawiya, macnawiyana waxa weeye waa kelmadda macaan ee laisleeyahay xabiibi ee laisleeyahay ee layskugu yeedhay magacyada fiifiican ee laysku yeedhay, maadiguna waa flower. flower haddaad keli weydid waxay jeceshahay fiiri war aan isdaraasayno towfiqda allahna waa mawduucu inuu nagu dheeraadna diinaya su-aalo badanna way jiraan meesha, towfiqda allahna waa fajo. walaalkay dadka soomaalida layidhaah xaqiiqata alamri waa dad romaansiyad iyo qalbiga jaceylku qalbigu ugu jira wallahi tuma wallahi run ma rabnaa, rag iyo dumarba jaceyl way leeyihiin ee jaceylkooda dhaqankiiba wuxuu leeyahay ha layska ilaaliyo, yaa laysku furin, yaa laysku sheegin. isku sheegistu waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. u sheeg xaaskaaga inaad jeceshahay, I love you, maalinta imsa jeer baad tidhahdaa waan ku jecelahay xabiibi, goorma imsa jeer baan dhahnaa, waxyaalada badan baa naga maqan. taasina waxay ku dhisan tahay maaha anigu jeebkayga kamaan keenin, gaaladan kamaan keenin, waxaan ka keenay nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagaana nabaraya jacaylka, isagaana ugu jeclaa dadku ugu jeclaa ummaddu jeclaa shacbiguu jeclaa asxaabtiibuu jeclaa xaaskiisuu jeclaa ilmuhuu jeclaa kaweyn buu jeclaa odaygu jeclaa kaweyn intaasoo dhan jacaylka ma koobi karane. walaalkayga muslimka walaasheed muslimadda, waxaad adigu leedahay ilaahay qalbigaaga geliyey weeye aan isticmaalno aan ku isticmaalno dadkana la noolahay towfiiqda allahna waa fajo. imaam yaxye, imaam yaxye waxaan kugu celinayaa meel yar baan codkayga sifac ma maqashaa, caawa cilad baa iska haysta. sifac ma maqashaa sheekhan alfaadil? waan ku maqlay sheekhayga. meel baan dib yar kugu celinayaa erayada I love you iyo honey iyo baby iyo sheekh de dadkii waxa loo arkaaba maxaa ahay inay tahay hawl gaalo laga keenay. marka bal noogu socole innagu markaynu dee baadiye aynu joognay gabadda xitaa magaceeda looguma yeeli jiray, waxaa loohan jiray ina hebel hebel baa loogu yeeli jiray, islaantii xaajid iyo 2 kilomitr bay kaa dambeynaysay. marka gabdhahan iyo ragga sorbooday laftarkoodii dacam hadda kor wadaad baa ii sheekeeyo sheekh imaam yaxya, wuxuu yidhi waa dhallinyarada cusub oo marka xaaskiisu gacanta qabsaday oo laamigay marayano meel dukaana higadanayo marba gacantaysa qabsaday, marka islaam bay aragtay wuxuu yidhi eedo gabadha miyay lumaysa xaggaad gacanta ku dhegan tahay maya waa dhamey dee erey walba waxa lagu leeyahay gaala nacam loo saarinaya, marka bal iyar halkaas ku noqo walaalkayga muslimka ah. horta bal in hor aanu ku noqono naam kelmadahani wax meelahana ka baranay run ma rabtaan horta meelahana joogan haniye swiidi waa laysyidhahda sooma haniye swiidadaasi run ma rabnaa walaalkayga muslimka, haniye swiidadaasi waa inay noqotaa daa'im. haniye swiidadaasi dadkan leh waa kelmad wanaagsan ma fuxuma inaan isnaado malabo inaan isnaano maxaan ku idhahdaaye magacyo badan baa imika facebooka maasha allah, maxaan ku idhahdaaye qalanjo, maxaan ku idhahdaaye gacaliso, waxyaala magacyo badan way jiraan walaalkay, way jiri jireen, laakiin dadka isticmaalaya waa lala yaabi jiray. sida aad sheegtay iminkadan haddii aan ku idhaahdo yacni inuu ninka ragga uu xaaskiisa qabto uu la socdo suuqa uu saa u hayo waxaa la odhanayaa ha-aa waxay noo taallaad xaqiiqan markii loo jeedo waa xaaskiisii, war maanta annaga inaan ku fakrino
xaaskaagii adigu allahayd ee qalbigaaga ka soo go'day, ummal ciyaalkaaga ahayd eed jeclayd markaad gacantaad qabsanaysid, istusnimo kaama aha ee laakiin dhib kuma jiro, xaraj kuma jiro, wax sibaan istusnimana ma aha ee laakiin waxaa meesha ku jira walaalayaal dadkan hani iyo maxaan ku dhahdaaye annagu waa la noolahay waanan aragnay. Haniga waa intay isku hayaan, intay isbaranayaan, waxa la yidhahdaa datingka gudihiisa wey way yar tahay. Marka la isguursado kadib ayaa mid walba, la'anna waxa weeye annaga nidaamkeenna nidaam ilaahay jalla wacala uu soo dejiyey wey, ninka raggaana waxa weeye wuxuu wataa in nafaqadii wanaaggii iyo wuxuu sameyn wixii wanaagga oo dhan inuu la yimaado, qoftii dumarka hayna in ixtiraamkii iyo maxaan ku dhaha kalgacaylkii iyo maxaan ku dhaha amarkii oo wanaagsan oo sharciya inuu qaato labadaasi inay ku wada noolaadaan. Mid walba shaqadiisa markay isguursadaan kadib, nin walba wuu yaqaanaa haddii uu kitaabka aanu noqonno ilaahay iyo sunnaha nabiga calayhi salatu wasalam aanu noqonno, jacayl iyo maxaba way imanaysaa. Marka magacan hani iyo swiili laisleeyahay, magacyo badan oo soomaaliya aan isticmaalno, qalanjo maxaan ku dhahdaay gacaliso, magacyada aan isleelaan waana waxyaalada soo kordhinaya maxabada. Walaalkay haddii aanu noqono baadiyahana oonu noqono maxaan ku dhahdaaye halkaas meeshan ay nagaga dhegtay waxa weye waa sheekadii baadiyaha weeye ee lays odhan jiray, laisla yaabi jiray, ee hadda qaarka ay yidhaahdeen qofba nin raga u baahday dharaarba u baahday, markaasa xataa waxay kaga soo ashtakaysaa laydi saanu sheeko u maqalay, walaalkeed ba kaga soo ash, walaalkeed baa damcay inuu la dagaalamo. Maxaad u malaynaysaa reerkii iyo hooyadeed waxay tihiin ma ari baa tahay dharaartii? Waa cajiib, yacni baahidii uu qabay ninka ragga ah, yacni waxuu ahay stanba, yacni dhaqan ahaan haddaan halkaa u noqono dad fiican baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, ixtiraam baan leenahay, xishood baan leenahay, waxaan leenahay wanaag oo dhan. Laakiin walaalayaal, waxaa naga maqan, waxaa naga maqan wanaaggii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga ilaahay jalla wacalaa wuxuu u keenay wanaagba adduunka haddii uu jiro, wanaagu la yimi maaha wanaag kale oo ka wanaagsan inuu jiro. Marka aanu noqono haddii ilaahay tawfiiqda allahana waafajie, walaashay walaalkay, dad wanaagsan baa tihiin oo qalbigoodu maxabadu ay ku jirto oo jacaylku ku jiro, banaanka aanu soo saarno, aanu muujinno, aan tusno dadka soomaalida la yidhaha. Waa sidaan mawduuci dhoweyd aad weydiinaysa eh, waxay ku camal falaan jacaylkooda iyo wanaagooda markay qof ajnabiga guursadaan eh, ee innagu dhexdeenna intaan isguursanno aan isku muujinno wanaaggaas. Dumarkuna boqolkiiba boqol diyaar bay u yihiin eh, waxay diyaar u yihiin inay muujiyaan jacaylka iyo kalgacaylka iyo maxabada iyo kalsoonida eh ragga ha laga helo tawfiiqda allahna waafajiyo. Masha allah, jazakallahu khayran shekhna alfadil. Kolley waxaan filayaa walaalaha taleefanku waa idiin furaya insha allah, hadaad naga soo wacaysaan khayr allah idin siiyo. Keyga waxaan filayaa inuu aanu shaqaynayna laakiin oo hadda waa kaan isticmaalaya. Marka ka imaam yaxya insha allah naga soo waca eber eber hal todoba hal lix shan todoba sideed eber todoba saddex shan insha allah qofkii nagu darsanaya insha allah kelimad biidnillahi tacaala barnaamijka. Shaqaal Faadil, su'aal iyo talo weeye, marka waa iska talo uun. Marka wuxuu yidhi islaanteeda dhawaati qabtaa mar walba isqabsana buu yidhi boliiska igu yadhaan. Marka wuxuu yidhi boliiskaas la qaateen baa ka taaganahay, bal marka maxaad ugula talinahayd buu yidhi. Khayr allah kusiiyey. Meesha laba qalad baa jira. Nacam, labada qalad ee meesha ku jirta waxa weeye, qalad horta walaalow asbaabta bani aadam baa nahay. Qaladka ay kugu yeedhayso 911-ka ama ay kugu yeedhayso askariga weli ma iska saxday, mise waad ku noqotaan ilaa way wici doontaa. Laanna waxa weyda waxa la yidhahdaa every action has a reaction. Waxa weeye wax walba oo dhacaa waxbaa keenay oo sabab u ahaa dhicitaanka. Arrintaasi way jirtaa. Arrinta kale walaashay, adiguna dembi waa jiraayo qofkaasi inaad mar walba ugu yeedhin, ma waxaad ka faa'iidaysatay? Ma waxaad ka faa'iidaysatay ood leedahay? dadkan baa wax kuu taray walaashayda muslimka ah. Ilaahay ka baqo, ilaahay ka yaab, oo ilaahay usoo noqo ninkan aad mar walba ugu yeedhaysid, isaguna ha adab ha yeesho, adiguna adab yeelo oo ninkan aad ugu yeedhaysid mar walba iska dhaaf. Waxaanan ogahay oo si fiican u ogahay qoftani haddii dhibtaa laga dhaafo, horta waa ixtiraam darro ninkeedana ugu yeedho,
إلا واحد جرت ودوين بدن وناق لقول لي هذه وجرتها ودوين بدن إيك إلهي جل وعلا وحده نقول شيء يا قرآن وإن خفتم انشقاق بينهما بويلي لماذا قف وحده نقول شيء إلهي جل وعلا إن يهين لا بقف أو مدأ انشقاق وحل إلى مركة لبا مركة شيء مدأتا لبا لوك كالبويو أي وحوي لباس وكلب حي حديات كب بقدم بإله إلي انشقاق أين اللبض كلب حان انشقاق بينهما فبعثوا حكما من أهلها واحد صادفت حكم ضد أي كوك الصنتهاي ضد وناجي ذا كشقيني ضد أي جعشهاي لين عيدها كي مادان لين عيسنا كي مادان قف وجعلها قف وناجي سكشقيني إنه لين عيسنا كي مادو هأوفر إستان أرنتا أوربا لبضة دنعبة أي ربان ونا جود أجعلهين ما مرك قاركود قال ضد دعانا وحوي والبريها واحد دعا لبضين ولا كينيا مد وح بس كجت ما مرك قاركود الرماء إنه قال إنه وح كم ده والد كابا دي دم بينه قبر داسي وأضيق أسيل جو كورا أما والد هو يذا أديدا لبضين وجعلهين نكيا ناكتي ويس ربان ضد با كده حشقيني لبضاسي ومبه هني وحلوب بهني هاي ولا شيء إذا مسلم ده ولا كي مسلم كار لبدنتين جعل دنتين انه وراقي انه وحو كجرا لبدي الناس ومدبو الى هيدا كل شيء انا تهين انشقاق بينهما لباتين لبا ما كلتين قف كلياتاتين او وذا النول الهنا جل وعلا وحو كل شيء وحو لي هن لباس لكم اذن كو ضرب بادوتين رق رقنا الضمر كنا وحو يهين وحو يهين رقا اي يهين درع حدان دركا يو يجد كأجن وح كلا سوكا يا مجرو أي سلا سلا سقول لك أنت عدي دين دحين يس ولا أسكري بعدين دين دحين يا ولا واحد دين دحين يا أذكرك ولا أبها مر بهدا تقول ستين سودو نعم السلام عليكم ولا الزكريا اللي قلها ألو زكريا ما مغليسا ولا الكل سعودي واه جو عيد ما مقلي ما مقلي سؤال ولا أحد يقدر يسوي عكر كرتان نمبر كاسي فايبر واحد يقدر يسوي عكر كرتان واحد يقدر يسوي عكر كرتان إيمو واحد يقدر يسوي عكر كرتان واتساب أنت هسوردا إن شاء الله هذه لهيدا محقين وسعودي شيء شيخ محمد ما شاء الله ولا لها خير الله سي هرت نشر قرايه النبي عليه الصلاه والسلام بحي لي الضال على الخير كفاعلي مرك شهر قرايه برنامجك ان شاء الله شهر قرايه ان شاء الله سي لوغه فايده الشيخ امام يحيى باذن الله تعالى سؤالين ان شاء الله سوكو وسي انه شيخنا الفاضل سؤال لو سو قريا ما اجيدا سؤالا لما قف عايز هو عايز لما يرجع لي اوكي أهلا السلام عليكم ألو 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 واحد سمعين إياه وحير وحير دبان قدامين إياه دبان وصوت دار إياه ماك قاركود تلفون نظر والله صوتها علا يا شان تفع شيخ ما شاء الله بارك الله وحير وحير عن دب وصوت دار هدو ولا لا وحنا صعدة سود هذا دمانتي وحنا صعدة برنامج كيني أي نلا وداقي إني ولكن شيخ إمام يحيى عمر إن شاء الله نكفى هذا السنة برنامج في حقوق سبع سنين هاي قريه إن سينو ويسلاح الله إنه حاجات الله إن نبغى كل رقم إن القرآن كي السنة ده شيخنا الفاضل شيخ ولا لا وحصوق ولا سؤال بسوق لك سؤال شد يبغى حبين بقى قصة ما إني يا رجال ويا حاجات كيني وحين الإسلام في هذا شاف كي يقوم بحكلا بحلاب بيجي مركا قبلها انتين لو قول يينا وحلا بحان ان شاء الله واتوقو يلي مركب بل انا اتوقو ارمي لكن بل قبلو انتين بيش ولاد كي يضحك قادن كرتا العقد خير الله اكو وافجي سؤال شاسو كالإله خير ابو وافجي النبي عليه الصلاة والسلام ايا الويدية هند نعم. ويدي سي هند نعم ايا وحي ويدي سي مركي سو اسلام تكدب ايا ابو سفيان وحي تري ونن وحي ويقعان اضاق اه ايا نعم. تري حولا وحما يسي يقمسي ايه ما إيه بنانته إنا وحكة حضو أيتين وهم فرحة جابك قليو أن مركا تابعوا لي أنت أضو قبها أنت وحي باهي هذا سوق لا وهجاج
ولكن مسلمك خير الله كوافجيو نينك سؤال شيء ويديي وحك ويدين لها ولا لو أن وح كم تها كلسوني ذا وح كان تريركم وح اللي إذا ترانسبرنسي العك تاس أدق أتسوه شد ولكن مسلمك إلهها بعيدا أرزاقي إلهي مر هذو إلى أرزاقينا إلهي جل وعلا وحو كدغي وحد حدين ادي كرتان ودسكل سونا كرتان دمر كون واحد جعلين حدي بني ادم كقفكم محام كل اداي مثلا بكسو قاد وحل يلي قفكه توغا مثلا يا دمر كون توغني كو شيغي توغني منا ميش ما سو غشو وحا ويا حدا ربتين ان امك شن قف هذا ميش جوغان او كبقدين ومد كحد لعقت هذا يا لو ديبني ادم كيلا وحد ديبني ساكي اد كبقيسين وحد دي بسكو حد ماي so garamays isagii dib isku xadi maayo laakiin maxaad meesha ku jirtaa iska badhaafay kaasi maaha kuma oran karo dumarku xadayaan laakiin mid meesha ku jirtaa walaalkayga muslimka waxaan jiclaan lahaa oo ka sii jiclaan lahaa in xoolahaasi waxaad soo heshid inaad tiraa walaalay intaasan helay sideen u maamulnaa ilaahay wuxuu u keenay qoftani uu kugu keenay guriga uu keenay waxa weeye waa qof waa maxa weeye waa advisor kaagi ilaahay kuu keenay war qoftani ilaahay jalla wacala maalintaad nikaxsatay kadib waxay adiga dharkaaga iyo jidkaaga iyo adiga kaamid tahay way hadalku marka adigu maxaabad uga qarini oo u keenaysaa batuhmiga adigii marba hadii ilaahay ka dhigay in qoftani kula talinayso war waxa soo heshid u bandhig waxa tir walaalay alxamdulillaah intaasan dadkii ahlul iimaanka ahaa sidaasi ahaan jireen marka u bandhigaan markay yiraahdaan intaasan u helay walaalkayga muslimka dumarka waan iska sheeganaynaa dumarka niyo xaqii ay nagu lahayn meeshii la dhigi lahaa baan dhigin marna rag soomaaliyana waan ognahay waxyaalo badan baan naga dhaadhacsan warqof maxaan ku dhahay maxay yihiin baaska yar qaarna waxay ku ugu yeeraan maxaan ku dhahay waa bilcaan qaarna waxay ku ugu yeeraan inay daciifin yihiin qaarna waxay ugu yeeraan warniyo aan nabigeena salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ayaa khayri khalqi llahi baa la tashan jiray hadaa u fiirsataan umma salama radiallahu tacaala canha waardaha nabiga calayhi salaatu way qadbad maxaan ku xusul xudaybiya asxaabtii ayay badbaadisay waa qoftii dumarka oo markii uu ay ka diideen ay soo galay ay ka diideen inay yiraahdeen inay timaha iska xiraan ay soo galeen ay aragtay murugadiisii ayay tiri nabi allah sidee wax u jiraan markaas uu sheegay inaad u sheegtidna waa muhiim markaas uu iga diideen markaas tiri ya rasuulullah adigu ma tagtidaa bal aqliga fiiri ilaah ugu dhaashay aqliga saddex waxay ahaayeen baa leeyahay 1400 saxaabi aqliga qofta dumarka ay keentay meesha waxay ku tiri ya rasuulullah soo kaamay diidin orod bax oo soo adigu soo jaro timaha marka soo jirtay fiiri marka soo jirtay ba asxaabti oo dhan ba ay wada jirteen waxa la yiri asxaab culimadu waxay yiraahdeen maanta cadaabba korkooda yacni waxay ku diideen nabiga calayhi salaam ay ku diideeyaan macsiyadaas ayay arkeen macsiyadii waxa ka badbaaday qof dumar walaalkayga muslimka khayr allah ku siiyo xadiis maaha wixii ay u baahan tahay uga baahan tahay adeeg waxa u baahan tahay way kaa qaadan kartaa tuugo maaha tuugo lama yiraa waxaas waa waxa iyadu leedahay xaqeedii weeye haddaan dhinac kale kaaga soo qaado marka walaalkayga muslimka laakiin waxa ka sii fiican tawfiiqda allah ku waafajiye allahna waafajiye waxa ka sii fiican transparency wax la yidhaah u bandhig walaalay intaasaan soo hel bal ka waran dumarku waan ogahay adiga waxa laga yaabaa anigu waan ogahay xaaskayga wayga lacag badan ta run ma rabtaa adiga waxay soo hesho wixii aan u dhiibo wixii oo kale meelahani kale la yaalaan marmar waxaad ugu imanaysaa jikada miyo meel saddex afar meelood bay ku leedahay ku xarayso meel walba ku xaraysa way ka lacag badan tahay u baleynin inay maxaa ku dhakaagay ka xadayso kaliya ma dumarka aqli ba ilaahay siiyay waxaana soo saareen hana u maleyn inay ka xaday wallahi thumma wallahi runta ma rabtaa dumarkan iyo xaqeeda ilaahay nasi ilaahay anna allah anna tuso wanaagay no faran allah anna baro wanaagay no baran maalintaan u baahanay la soo baxayaan haa assalaamu calaykum halo ما تليفونك قرن ما بحاس يعجر الو السلام عليكم ما مغليسان سبحان الخالق لا اله الا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوه الا بالله والولا لا نغرى له هذا ما انت عادي اهد انا قحنا الو السلام عليكم الو وعليكم السلام ولا المقعه يا حقت كسو هدليسي نو شيك ولا كيف فيصل خير الله كسيو سو دوو ما حد اوغ سو كردين لهيد ما كو سو دما كو فرا سبيكر سوما اوكي ولا اوكي خير الله كسيو هيه
بسم الله غلطة. السلام عليكم. سلام عليكم. ما يمغليسان مقمصان عندكم ما يمغلي. كيف يا كيف يا عم؟ اوكي هذا وسود ده ولا كيف ما مغلا؟ كسو عمره خير الله يكون فجر ما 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 اوكي هذا بقى خير الله يكون فجر أرت توفيق ده الله نوافق فجر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا ليال سؤال شو واضح ما قشين بانو ملين ضدك ها هيدا هذا هذي مقلين سؤال شاس وسؤال آدم ما آدم مهم سنة إنان مغشين ولكن فيصل ولكن فيصل وحويري من لو أقولها إن الله بقول سنه ولا لي الحرتة جورك الله بضع يا جورك صدق هذا وحن وكفها من قلب جورك ولا لي التوفيق ده الله نوافجيه وحوي وسبورت يا ريسبونسابيلتي وحوي ومسؤوليات إيوه ومسؤوليات إيوه واجبات walaalkayga muslimka walaashayda muslimada marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay ama cashar shabaab war hooy dhalinyarta ah man istataaca minkum albaa'ata ninkii awood leh xag guursado marka uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam awooddii ayaa lagu xidhay maaha dumar baa badan oo ma labayna ma saddexayna ma maanta walaalayaal dadka muslimiinta qurbaha inta joogta waxaa nalaga aaminsan yahay ninka muslimka marka la arko waxaa la leeyahay oh ayuu muslim ma muslim baa tahay مركز هذا ليه؟ how many wife you have؟ مس حسب هذا ليه؟ أيه اللي ولا الكي جمسن كا هرت ولا ليه التوفيق ده على نوافج ولا الكي فيصل خير الله كسي هرت وسؤال في عن لكن ولا ليه جوركم ومسؤوليات ومسؤوليات وresponsibility ويا support سداس ويا نبي عليه السلام شنو نقول شيء ولا الكي ولا فيصلون horta waan ogahay oo dumarku way badan yihiin gabdhihiina way badan yihiin ragina way badan yihiin meesha waxa ku jirta horta dhowr arrimood inaan horta meel iska dhigno way horta walaal Faisalow walaalada meesha joogtay dhalinyarta horta idinku ma isku filantihiin baa ugu horeysa isku filnaansha marka aad gaadhaan kadibna waxay noqonaysaa qofka bani aadanka inuu qof kale uu support garayn karo markuu support garayo qoftaasi marka isku filnaadaan goorka sharciga islaamku uu soo dhigay waxa weeye qoftii kuugu horeysay markaad meel iska dhigtid wanaageedii lacagteedii wanaagii aad u felidahay jacaylkii aad siin lahayd kalsoonidii aad ku kalsoonaan lahayd naxariista aad u naxariisan lahayd intii oo dhan markaad meel u buuxisid ee haddana aad rabtid in ay shahwada walaalkayga muslimka qof walba waa jiraa nin walba waa jiraa ilaahay waa geliyay laakiin qoftaasi xataa oo kaliya haddii ilaahay jalla wacala uu ku barakeeyo walaalkayga muslimka qoftaasi way ku dhergin kartaa wax walba way ka dhergin kartaa dhinac walba waa ka yeli laakiin maxaa loogu talagalay marka la leeyahay dumarku alla afarta marka la soo sharciyeeyey waxay diinta islaamku ay u naxariisanaysaa dumarka qof walba oo dumara xaq bay u leedahay inay nin hesho adduunkana haddaad u fiirsataan dumarka ragga ka badan sidaa badida ay raggu ay uga badan yihiin darteed baa loogu fasaxay ninka ragga laakiin intuuna talabaad u gelin ka hor waa inuu horta ta u horeysa meel iska dhiga gurigeedii waxay u baahneyd nafaqadeedii intii oo dhan niguna badin maayo wax dhib aana nii geysan maayo laana nabigu calayhi afdal asalaatu waaska tasliim way weydiiyeen asxaabtii radiallahu tacaala canhum waardaahum markay wuxuu ku yidhi saxaabigii wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow dumarka maxay xaq nagu leeyihiin oonu siinaa markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam أن تأكلها ما تأكله أذق واحد عنا يسد أنا أنت يسيسد وأن تشربها إن المحان كل هذاي إن تسيسد إن المحان كل وأن تسكنها ما تسكنه ماشي أذق قد جنتهاي إن تجسد ولكن يا مسلم كا
أن تلبسها ما تلبسه أديك واحد حرين يسيد أو كلا سيد أديك حرين يسيد أدو حديد مركا ولالك يا مسلم ولالك فيصلو خير الله كسي وأرن آدي آدم مهم سنة إم صدر أياد أواد ولا هذا لأنه شرع الإسلام كإله جل وعلا أواد الجيو وحولي هاي وحولي إلهي سبحانه وتعالى وحو القرآن ككل شيء قرسده فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع لبا صدح أفر كقرسده بوليها فإن خفتم هدي أضعف ستان ألا تعدلوا إن العدالة يسان عدالة دي ما ماشي كجرته ولالك يا مسلم ما هدب ما إن محام كل هذا قفت الضمر كا وأضر راحين كرتا ونظر حيسن كرتا إيه لكن وحم ماشي كجرته مسؤولية كلاو لقد ذي عنت ذي درك هذه مال إن هذا جسد ولا لو مال ما هو هيسا قفتا كلنا ما هو هيسا صد حدا وشيء يا النبي عليه الصلاة والسلام إن هذا مال ده جسد إن هذا مال بسيسد إن هذا كبهت كان وجد يسد تكلا وجدد ويا ماشى مرك اللي نوب إن هي شرع إن لو جب إن هي دين إسلام كا إن اللي بقول سنه أما صدح قول سنه أودي ملاينا هاي أنو كنا فقين لهن وه والأود أنك لو وجدت أشياء ود حدي أن ربنا حاجة دي وجرتاي قبلونا انت سو كلية كاغا مباهنة ورالك وحا كاغا باهنيهين ان ان افرت ان صدح دي الرموض وكلنا مؤوه اللي كرا امس حدي ان اسلاين هاينا ورواها ستاو فورستان كيدا قادة تايو عيدة دي قادة تايو وحا اباهن تاي تاسينا مدي دنيو لكن وحدي اي يدو اي كتنازو شو وحيالا دي اي اركي سي ماشين اي دب اي جرتو إن أي نفتي ذي أي كو إلى رسو حمان أي وإلى رسو مركزين هو مشروع كلو أيد وهدري أي كو أقلات أي تلاذو ولا لو إسكسو دك حاس كاغان إسكال هو لا تاسينا أنا قد دي دي ماي وحي كو حرنت هاي قف تاسي قف تاسي أد قرسيني سيد كل بيني سيد إن أي أقوش هاي أي كتنازو ليسو عنت ذي ذي يدر كذي يمشي أي دقي لهاي مركا ولا ليالو خير الله هيدين سيئة waxa weeye guurkan labaad ee la guursanayo hadii waxa la yiri adigu tii hore ba haynin oonad meel haynin walaalkay tu kale hahmiine waxaan oran lahaa dhalinyarteena khair allah idin waafajiyo bal horta tii horeysay bal awoodi uu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam bar aan la nimaadno gabadhii aan guursanno gabadhuna ayay isku adkayne walaalay aroosku hool lab dalbada maaha guuri maxaan ku dhaadaay faakhir allah dhigtan maaha hoolka arooskaagu gabadhaada muslimadda walaashay wuxuu ku xidhan yahay adigoo kalsooni ku qaba qofka aad guursanaysid oo qofkaasina ay dhab ka tahay oo aad leedahay walaalo waxaan rabaa xalaashi ilaahay ilaahayna jalla wacala wuu barakeyn doonaa noloshiina eh wax dhib ama jirto guurku guurku waa wax sahal ah gudistiisuna maxaan kula gelistiisuna waa sahal ka bixistiisuna waa sahal laakiin dhibtiisu waxa weeye waa sidee la isku hayaa labadaas aad guursataana walaalayaa aad maxaan ku leedahay ma haysan wax walba oo sharcigu idin sheegayo dhaqidii saadu dhaqi lahaydeen ilaa kaligeed noqon mayse biritool ilmaana imanaya kuwaas oo dhalanayaan wax ma u haynaa weeye walaalaya tawfiq dhalaana wa faj walaal faysalo dib ma jirtee horta bal ta u horeysa bal meel iska dhigno talabaadna haddii ilaahay nasiyo gabdhuhuna haddii ay rabaan xalaashi oo ay leeyihiin iyagu annagu raalli baan ka nahayna walaal dib ma jirto رقوا وإن مسؤولية قادان لكن وإن لي ما دان عدالة دي أو شرعي سيد الدين تو أي شيء جي سي أنصفي عن الصور دي قلنا واجبات كان أنصفي عن الصور دي قلنا توفيق دالانا وفجو ما شاء الله إمام يحيي إن شاء الله حقيقة إن شاء الله سؤاله هرت بضم بوارد سوق لكن كل واحد فينا يا والسكح نقصي عوادير رومانتك لقش يا قبيش الدقال بيبكبل عبين با حيي خير الله قصي سؤالنا حقيقة شيخنا الفاضل بسوق بجوينيا وأنا سؤال مهم أو شيخنا الفاضل أتكور قبتان وحوية قبل روح إلى ذا مركب واحد تري إمام يحيو شيخ يحيى قبلها مركب لفرو ما حي رجع الصوماليد عرورتنا وفران إلا قبل اللي بالس قبتي وقال لك اللي تجي وقت جيبنا ماضي عرورتنا والله فران وحي كلو قدرتي أو تري قارب إيه وصغار عبور قبل كفر يبي وحيو تري مثل صغار عروه هاي سبتا adoo marka arba haysay buki ku yisaaysto waxa ri jooga wasiirka arimaha gudaha soo wacay aye dabada ahlan salaam aleikum aw an 15 minute min jadeed insha Allah 15 minutes 10 minutes 10 minute khatam kartaan sir khata okay chalo khatam kartaan insha Allah aw ka zarur zarur mere pyare
بليز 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 ما بيار اهون قاش اوكي اوكي ان شاء الله ابي ارى. السلام عليكم. خير الله انا في اليوم ما ونوصل شاء الله لما وزير كريمة قدها وزير كان يبقى قدها يصوم عيوا حاس كيجي الهي خير الصيام إلى هذا هاي الحبيب. مركب ماشي معاتي هي صور مين قبلها نعم مركب نعم قوادي وسجال عرور اللي يبقى مطمن اللي بيكتر يعني مطمن اللي يتري أهم ناس بيصير ده واحد معنا تبر شيخنا بالله ولا شكل هذا خير الله بسيط وتلفون قدام بيان كلك ان شاء الله تعالى واحد اوكي ويوسو علي ولا لو قفك يسوى عضي واحد تري شيخي نعم مرتا ميدا ماشي كنت جرتها واحد وي وحنا وحنا من سنة هي وقفت ويسكو فلانتا هي انا نرانو مرتا ميدا ماشي كنت جرتها واحد وي هرتا ومسؤولية درو شرعي قدين تونا مي شيخين شرعي قان لسه نمو شيخين ان علمه هي اسلامتي لسكو درو شكرا ميسي انا سوى نقولنا انا سوى نقولنا شكرا. الو السلام عليكم. الو الو السلام عليكم ولا وان قرتي ولا وشيخ يحكوا له هذا ما سؤال شو ما خاص به ولا مسوى عام ولا الخاص اديتها انا تليفون كي واه سا يسوى انا ما ربينا الخاص كاينه كدغو معاكم لايف خاص كي يسوى عدي لهنا دمي يا ولد هذه مرة كان لايف كب حدي لهي نفت النود ده تقريبا انت وضل كل جري اي كل كاجب جوابي ادي لها ان شاء الله اوكي ولا شيء جزاك الله خير السلام عليكم. اوكي شيخ خيجي نعم ارتا من ده ماشي كجرت ارتا من مسؤولية الدرو ولا لو من ده ارتين ان اغانوي ولا لكي مسلم كان ما انت نقول سني ما الله صعوتا ان ديك الالهي نو ابوري نعم صلة الرحم انه الهي نقليه سؤالها ما انت قيامها ليس ويدينا وحل لوجوه الرئيسين يا واصلة الرحم حرير كأديق يا إيوم يا دك كان إسكودي قتيهين دك كان إسكودي قن هاي بس كده فعنو كان أنا قلت له وإسكودي بان هاي إلى هاي نبوق بصنا ياي فما بالك ولا شيخ محمد واقب حد محاد عاي قف كان محمد كل هذا هذا ما لي صور دمير التلفون كان كوضح حريرين أنا يا شيخ مركا ولا كي مسلم كأ adigii marka aad isla maxaan ku dhahay xaaskaaga marka aad furtay aad haddana ilmaha ugu dartay ilaahay xaqeed ka maraysaa waxa weeye dhiiggii ku sameeyay ilaahay dhiiggaas asalkaaga ka sameeyay ee ilaahay ku weydiin doono maalinta qiyaamaha maxay ku dhacday waa laga yaabaa inaad xaaskii aad kala tagtaanus afdhaaftaane ayadana sideedaasi xataa waa qoftani meel aad kaga dhaqaaqaysid male waa qoftii wiilkaas ee isku dhiigga ahaydeen samaysan wey ee isku dhiigga ahaydeen samaysan wey sidaas darteed walaalayaal aan ilaahay ka baqno aan ilaahay u soo jeesanno aan u soo noqonno ilaahay oo ilaahay aan ka baqno oo aanu reerkaasi walaal wax yari joog reerkaasi aan dhaafayno een cunugiina uga tegayno een reerkaan ka dheeraanayn siga tegno aan ilaahay kaga cabsanno توفيق دالا انا وفجي وقلد وي قلد قلد لو صحي اي تهي مركا ولا قف يعني توفيق دالا انا وفجي بارك الله فيكم. الو السلام عليكم. الو ولا علي توفيق دالا انا وفجي شيخ محمد وحن ام ليني ان اتكب حذي وحن جعلها هنا ان نقب قبيها هذه لها هذا walaalayaal aadi aad baad nooga raalli ahaanaysaan dembigeena dembiga waalidiinteena allah ha dhaafo khayrna ilaahay ilaahay jalla wacala waxaan ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu reer walbo islaameed inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu kala tegin inuu ilaahay isku keeno gabadh walba oo maxaan ku idhahdaay nin sugaysa nasiib sugaysana inuu ilaahay jalla wacala nasiib khayr badan nasiib khayr qabo inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo wiil walba oo raba إنه رير في عن هلنا إلهي جل وعلا وحن إلهي أبرينا إنه رير في عن إلهي سيو توفيق ده الله نوافجيو إن أرتا أن ولا ليا أن وحكومة قبل قبيني ولا ليا الكو إني كو إزجور سنة ينا
aanu baranno sharciga diinta ayna leedahay ee laysku qabayo mas-uuliyadda ninka ragga ah uu leeyahay, mas-uuliyadda qofta dumarka ay leedahay in aan soo fiican aan usoo barro kadibna aan isguursanno. Diinteenna ayaana amraysa wanaag inaan ku wada dhaqanno, wanaag inaan isku ilaalino, wanaag inaan isku ixtiraamno. intaasi kuwa aan dhaqankii haystana waxaanu leenahay ku waaninaynaa walaalayaal, ilaahay wuxuu na siiyey barwaaqo, barwaaqadaasina waxa weeye diinta ilaahay noo sameeyey, oo uu ku jiro kalgacayl, uu ku jiro kalsooni, uu ku jiro maxaan ku dhahay maxabo, ay ku jirto naxariis, ay ku jirto maxaan ku dhahday ay isku jirto afkoo maxaan ku dhahday luqmadda laysku gelinay oo sunno ay tahay, oo ku jirto maxaan ku dhahday oon ku sunnayna maalin walba markaan guriga soo galo oon ugu sunnayna maxaan ku dhahday inaan dhunkasho. marka waxaad weydiin lahaa, haddaan idin weydiiyo, ragga weydiiyo, ma ka dhigannaa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan gurigeenna aan ku noolayno? mar alla markaan maalintii soo galo, inaan albaabka markaan ka soo galo aan ku bilowno inaan xaaskana dhunkasho annagoo ku dayanayna xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. walaalayaal iga raalli ahaada, aad baan ugu xumahay. walaalayaal iga raalli ahaada, aad baan ugu xumahay. isxaaska ay sugaysa khayr allah idin siiyo. mar kale hanu ahaato beritoo laan darsi leeyahay, haddii ilaahay yidhaahdo diinta waa naseexo aan ka soo galayaa, oon ka hadli doonaa jacaylkii iyo waxyaalo badan iyo naxariista insha allahu tacala tawfiqda allahna wafajiye. midaan rabay inaan dhameeyo, marka aanu soo galayno walaalayaal, sunnaha nabigay ka mid tahay inaanu kusoo galno dhaweys, reerkaan kusoo dhaweynayno, ilmahaan kusoo dhaweynayno maxabo, madaxaan ka dhunkanayno, qoftii dumarka ahayd oo maalintii aanu siinayno quality of time wax la yidhaha baa jira, qiimatu saaca ay qiimata alwaqt, waqtiga qiimihiisa inaanu siino ayay nooga baahan tahay. waxay u baahan tahay dhowla caddeyn wanaagsan inaanu siino. walaashay adiguna walaalkay wuxuu kaaga baahan yahay inaad u dhowla caddaysid, inaad xabiibi tiraadid, inaad umacaysid, maxaan ku dhahday hadalka umacaysid, inaad wax cunto macaan u samaysid, inaad dhar fiican usoo xidhatid, inaad isku qurxisid, adiguna walaalkay sida ay isku kaa qurxinaysa inaad isku qurxisid ayaa diinteennu naga rabtaa. wanaagna wuxuu ku jiraa inaan diinteennu usoo noqono. wabillaahi towfiiq, waadin soo salaamay gebigiinba. sidaasaan insha allahu tacaala walaalkay sheekhaygii, walaalkay waan ku soo salaamay, aad iyo aad baan ku soo salaamay. waxaanan kuleeyahay jazaaka allah khayr sheekh maxamed ibraahim cawed iyo mashaayikhda ku jirta ay dhegaysanaysana, waxaan aad iyo aad aan usoo salaamaya sheekh axmed haduu ku jiro, sheekh maxaan ku dhahay nuur kasawi, iyo sheekh maxaan ku dhahay doktor cabdilbaasir intii oo dhan. wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa sheekh maxamed wey. assalaamu calaykum sheekh maxamed, salaantii ugu dambeysay salaam dadka oo waxaad tidhahdaa waa microfoonkan ku furaya, waana ka sii baxaya anigu. waa lagu maqalaya si fiican. وعليكم السلام الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. وقتك هذا في الجرار دعاه وواصل انه يسمي واخر جزاك الله خير. وحنا نحكي في هو هاي نرشي نبينا عليه الصلاه والسلام. عليه الصلاه والسلام. الله سبحانه وتعالى عن قبرين انه الميزان احصاك امين امين. لو رفع عروض ان ولجوجني امتها الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. جزاك الله كل خير شيخي. وانا كسي بحد ان شاء الله تعالى هرت مد وقور ريسا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. الهي ذنبين هدافو مد الرباد ان ربي ولا ليال كل سوني ذنا وحوي دولد والبوت ما دهدي ان مر بشك نغغلو توسي ميسو الهي جل وعلا ان دولد انوب دلتي الهي جل وعلا ان برنو انو الهي نو توسيو انو الهي سوغو حق ان الهي سبحانه وتعالى وكسوغو انو الهي جل وعلا nagu badbaadiyo annagii ummadda islaameed oo dhanba, inuu dowlad islaam oo xaqa maxaan ku dhahday ku xukunta
oo ilaahay jalla wacala oo diintiisana usoo noqota oo insha allahu tacaala oo ilaahay subxaana watacaala cizi iyo sharaf ilahay nagu siiyo, allah nooga dhigo. Ilaahay jalla wacala waxaan ilaahay ka baryayna inuu ilaahay subxaana watacaala ummadda islaameed meel walba ay joogaana inuu wanaajiyo, inuu dembigeena dhaafo, dembigeena dembiga waalidiinteen allah ha dhaafo, walaalayaal nin walba oo muraad lena ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa oo khayra allah ha siiyo. Intayna xanuunsanna ilaahay jalla wacala caafimaad taam ilaahay ha siiyo. Dadkii naga dhintay maxaan ku dhahday qaraxii iyo dadka naga dhintay ummadda islaameed ee dhimatay meel walba ay joogaan ilaahay jalla wacala naxariis janna allah ha siiyo. Inta noolna ilaahay jalla wacala waxaan ilaahay subxaana watacaala ka baryayna inuu ilaahay adduun iyo aakhiraba ilaahay jalla wacala uu nagu cizeeyo oo ilaahay subxaana watacaala ilaahay jalla wacala waxaanu ka barinay ilaahay subxaana watacaala xusna alkhaatima. Allahuma rabbana nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka muhammad sal llah alay wasalam wanacuudu bika min shari ma istacaaza minhu rasuluka nabiyuka muhammad sal llah alay wasalam. Allahuma anta almustacaanu calayka albalaq wala xawla wala quwata ila bik wasala llah ala sayidina muhammadin wala alihi wasaxbihi wasalam waiyaakum wajazaakum llahu khayr. Waan idin wada jecelahay, jazaakum llah khayr. Ilaahay dartii baa idin wada jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.